بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس داخل الموت وحان وقبنا ما انت تيران يا آد يا آد يا آد وحن آد يا آد وحن وحالي دعضي وقواريشتو أي حالي شيء دتكي يرئي وين بأيانو أبيرين إلهي وحان كبر ينار سبحانه وتعالى انت بحضين الله ونحرستو انت بكتنا الله وبوغدقو عاف ما دقدق الله السيو شركو دي الشيطان كودنا الله نقاقبتو إنا لله وإنا إله راجعون إلهي وحانو قبر ينا إنو إلهي انت جرن وداوعا وديق اللغو شبايو وعصبات الله داتسان إنو إلهي نقاقبتو عاف ما دقدقنا السيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. دتك يو نواد لتعسيه دتك انا قدام بيا مغعي وابشر احمد مالن معناها اغاسمها ابني ديبسين تو اورف قرن كا وين كا سومالييد وحان ليه هي غبدي ايغو ريسه ودهين ان لله وانا اليه راجعون مصيبه دي خالي كدعدي خيبت ليدا هورنا ودعي جرتي وا وحادو ارغغخ بدن وايهان وا لغا ريستي دتك وحد مدا وايهان دمبه ان نبد ان لا قبسناي marka tani xalay waxay nagu lahay daamish aad u farabadan runtii xalay ma seexan markii la ii sheegay xalay oo dhan waa soo jeeday xalada aniga qadka saaxiib ahayn ama inta dibadda ka soo hadlaysa marka waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa taala intii dhaawacantay ha u boogadhayo intii dhibatana allah u naxariisto waxaan tiiraanyada la qaybsanaynaa iyo arintaas argagaxa leh ummada soomaaliyeed ee xalay halkaas dadkoodu ku weysay ama ay dhaawac ka yihiin waxaan ummada soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kasta joogaan dadka ilaahay siyay inay isbitaalada u gurmadaan inay dadkaas dhiiga u subaan in dadka walaalaha la garab istaago dawladdu waa taagan tahay oo qof ka haray ma lahan anaguna hadaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna hooyo mar walba anaga waxaan iska nahay dad heegana oo garab taagan maxay tahay dawladda ama meesha dhibaato ka jirto haddana heegana nahay laakiin waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyo isbitaalada ha loo gurmado dadka dhiiga ha loo subo walaalaha dadka walaalaheena ee dhibaatooyinka ku dhacday tiraayada ha la qaybsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله السلام عليكم. مقعي وانا في سبحتين عبدي قرحي حالة دعاية كبابا لان يرد الصوماليات هذا أبو حمهاي وانا وتعثينا يا حالة قرحة ماشي وقد عاية عيدا دولت مجوغين قالة مجوغين اسلام ووين ما موين مجوغين لان يرد الصوماليات هذا سكوكوي مادة لان يرد الصوماليات هذا جوكتة ساقنا جامعة وافسح سكولات كن وافسح marka xeebtana waa meesha kaliya ee rada isku balasto oo lagu sheekaysto waxaan aaminsanahay mise waxa islaahay waxa loo tashay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta dadana dhalinyarada Soomaaliyeed wixii xal dhacay hadaan anaga ka kicin oo aanan tan xal dhacdaanay aanan ku midoobin aanan ku kicin dhalinyaro wiilka Soomaaliyeed nabad ma noqonayso saanan maal walba hooyo Soomaaliyeed oo nisa saan qabriyada u buuxsamayaan saan isbitaalada ay u buuxaan hadana mid kale to xalatum waxaan dhacay muddo waa kanasana qarax iyo dhiig badan daato waxaa la rabaa isbitaalada inay kaad dhiig lahaadaan oo dhiigoodu yaalo xalat wallaah waa siixan waa meel walba aad fiirisid waxaa yaalo isbitaalada hala ugu gurmado dhiig hala geeyo aad ugu xumaa wixii dhacay ilaahayna waxa ugu baryayaa inay waxa soo kala mardama nagu soo laabanin aanan soo dhan yar hadaanahan aan ka midowna tan aan iska qabana waxaan dhacaayo insha allah. Asalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم. أدانا أورك وين كقرن كصومالية وحنك تعسين إن مصيبة دي دعدي حلي إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون وحن لي هاي دتك حلي كوبا بأي مشاس ودباتدو أي كل دعدي إنه إلهي أنا حريستو أنت دمتي أنت نالو دعوة عنا إنه إلهي أبوغدايو قوارجت
ku imtixaaman inay maalin walba ummada xasuuqaan ilaahay naga qabto haday rabaan inay nagu qalqal galiyaan anaga waxaas ma ku qalqalayno mana kaga baqayno nafta ay wataana wadana habeen iyo maalinna waxaan u taagannahay inaan iska celino waan iska keen celinayna ma idin ka baqayno wiilasha aad qaldaysaan oo aad qalbiga ka rogaysaan oo aad beenta u sheegaysaan idinka gaala ee aad ummada gaala kale uga dhigaysaan وان كبحين دونا وحا آد مسكحة دوغو شبتين هبين إيمالينا ما كسيحان دونا إنا نسككين علينو إلا وسقير كينا كبابو وان إذن بابئين إنا وحاد سمين إسان أنك وحبو ماركنو سومالي وي بدن تهي والحمد لله وي بوحدا ويل إيا قبر رق إيا دمر وحان ديار أنهي إنا نفرطات قرطان إذن لقرنو إلا آن إذن كعربترنا دو إلا إيراه بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي وحان كبريايا أنت دمتي الله أنا حريستو أنت داوى عن إلهي عمر ديري عاف ما تصيو ما أنت آذي آذى ونقحن نهي هدان نهي أرقى وينك قرنك markii xalay oo qaraxa dhacay ilaa hadda aan u taaganahay because mar walba hooyaanahay dadaa naga dhintay dhalinyaro badan naga dhimatay laakiin dadka waxa soo abaabulay haday isleeyihiin Soomaaliya niyadaad ka jabeeyso mise wax ay qabsanayaan dambo ma laha laakiin mar walba Soomaali hadaanahay waa noolnahay haddaanahay hooyooyinka waa noolnahay haddaan Soomaali dal iyo dibad jir waa noolnahay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay naga qabto inu ilaahay naga qabto faatixadan ha loo maro inta masaakiinta oo isbitaalada ku jiraan dhig baxayaan xalay ilaa iyo saakay ambalaastiya socota ilmo yar yar qof ma loo daawacooda qeylada dhacaysa ambalaasta dhacaysa ilaaha oo laakiin ilaahay waxa ugu baryaa inuu caafimaad iyo cumri dheer siiyo inta dhimatana allah uu naxariisto إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت ما أنت وحان يسوغن ميها دار نهي أرقا وينك قرن كسوماليات مصيبة دي حالة تدعى دي إما دو بيدة مقدقة هيد إنا نكتع سيينو هالكي إلموه كودا مادين أهرق اللقو لأيي دمرك اللقو لأيي ما أنت وامالين مدو ما هم مالين قصل وامالين بروريد annagu hadaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed aabahay aad dhimanaya adeerka aad dhimanaya kiina qaba dhimanaya kaanu dhalaa dhimanaya kiyaanu soo kornaa dhimanaya ki dumashiga noo haaba dhimanaya arurti aan dhalaa dhimanaysa aad iyo aad baan uga xunahay annaga meel baan dalosho hooyooyin baan nahay calooshaanu kooyeyna meel baan buqta dib ka dhacay iyo masiibada ma rabno ilaahay waxan ka baryayna inuu ilaahay naga qabto waxa masiibada wado maxaa tiraahdeen masiibada ku wado wado maxaa tiraahdeen masiibada ku wado maxaa tiraahdeen masiibada ku wado maxaa tiraahdeen shartooda allah ku celiyo qawaarij waa iska celinayna alqushaasha waa lagu nacay nacalatullah calayk alqushaash waa iska keen celinayna rag iyo dumar saan u dhannahay waanu idin dabar jarayna godka gashaan baan idin ka soo bixinayna alqushaash waa la idin nacay nacalatullah calayk alqushaash wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaani waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku xigeenkeena koobaad warsan xasan xagar ku soo dhawo gudoomiye بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحن ميشان وقت تحسينا إنا
dadkii walaalaheen ahaa awlaadeenna ahaa ehelkeenna ahaa ee xalay masiibadu ku qabatay xeebta liido waa masiibo waa masiibadii ka dhaci jirtay soo bookale baa xalay ka dhacday xeebta liido waxaan leenahay allah u naxariisto dhallinyaradii meeshaa ku baabaday waayeelkii ku baaba'ay lamaanayaashii isqabay ee ku baaba'ay iyagiyo awlaadoodaba waxaanu leenahay allah u naxariisto makaankooda makaankii janna allaha ka dhigo fadhigooda fardowsa allaha ka yeelo ilaahay idankiis annagana maalintan masaalkoodana allaha nooga daba naxariisto waxaan waa dhibaato jirta nimankan la leeyahay qawaariifta maalintay la baxeen shabaab waxay la baxeen inay ummadda soomaaliyeed cirib tiraan inay awlaadda soomaaliyeed dhammeeyaan inay dhallinyarada shabaabka soomaaliya ka dhammeeyaan waxa ay in walba la diriraayeen waxaa la dhihi jiray askartay laynaayaan ciidamaday laynaayaan xildhibaanaday laynaayaan xalay maa xildhibaanaa joogay xeebta liido maciidamaa joogay xeebta liido ma madax baa joogtay xeebta liido xeebta liida shicib baa joogay shicibka soomaaliyeed ha ogaado hadduu guri ku jiri lahaa iyo hadduu dariiqa mari lahaaba al-shabaab ninka ugu sarreeya dowladda iyo qofka ugu hooseeya waa iskaga hal soomaaliya waa cadowgooda waa dadkay u soo fariisteen inay dabar jaraan inay baabi'iyaan inayan wax ka reebin ninkii u qaba inuu ku caafimaadayo ee baabuur buruufiyayoo la saaran yahay waxaa ku joogi lahaa ninkii iiraan ee lagu duqeeyay qolkii hurdaayay haddaynaan maanta iska qaban dadka dhallinyarada ah ee lasoo marin habaabiyey ee gaaladu marin habaabisay ee boqolka shilin oo soomaaliga ku shaqaynaya ee labaatanka doolar ku shaqaynaya ee dadkooda ku cirib jaraaya ninkay gurigiisa ku jiraan iyo ninkay galihiisa joogaan iyo ninkay dariska la yihiin hadduusan soo sheegin nin walba waxa ogaataa geerida waxaa la yidhi galbeed ka dhacda gundahaaga ka fiirso geeridii xalay ku dhacday gabdho soomaaliyeed ee maanta ayan harsan karin hooyan karin hooyooyin saddex saddex cunu ka dhimataa jirta oo maanta guryahooda balanbal iyo boohin wax u dhimani ayan jirin waxaa ogaataa nin haddaynaan shabaabku guryahu inoo joogaa inteenaan kama marna inuu shabaab agtooda jooga kama marna inuu shabaab ka dheer yahay kama marna inuusan shabaab walaalahoodiyo adeeradoodiyo abtiyaashood ahayn war aynu soo qabanno dadka dulliga ee gaalada iyo yuhuudda dadka yuhuuddu soo ababisay xataa gaaladu diin bay leedahay qaar baa ka yaxyaxa dadka inay laayaan laakiin naxalatalla xaleeg ma yuhuud marna ma soo islaamay yuhuudku waxau shabaab la mid yahay yuhuudka aan marna soo islaamin oo naxariista ilaahay ku soo degin kuwaa la soo qaqabtaa gaal shirahaa la geeyaa biri waa la cafiyaa la yidhahdaa maxaa loo cafinaya asagu yuu cafiyey asagu yuu cafiyey xala maydka aa moodaysay in la dhigay guri mutuleel la saaraayo u ekaa ee xeebta liida joogay madaxda soo aragta ee shabaabka sii daynaysa shabaab sii dayn ma mudna shabaab sii dayn ma mudna shabaab in la dhaafo ma mudna shabaab cid ka cabsanaysa ma jirto annaga hal maalin aan leenahay caloosha hooyadeen maalin baa nala ku abuuray adduunka maalin baa nala keeray maalinna waa ka noqon doonaa haddaan gacan aadana ku bixi doonana gacantii aadanaan ku noqonaynaa haddaan ilaahay xaggiisa mar walba ilaahay xaggiis waay sariirteenna haddaan ku dhiman lahayna sariirteennaan ku dhimanaynaa laakiin baqdiyaan guryaha loogu jirin walaalkiin hadduu shabaab yahay bannaanka keena wiilkiinu hadduu shabaab yahay bannaanka keena seedigiin hadduu shabaab yahay bannaanka keena ilaa soomaali ka xorowdo inay wiilashooda soo qaqabtaan shabaabka waxaa soconaayo noocan war wadannada kale layskuma qarxiyo dhibaato kama dhacdo maxay tahay muqdisho waxa u gaara maxay tahay muqdisho waxa dhallinyaradooda dhammeeyey maxay tahay muqdisho soomaali 18 gobol muqdisho ay isugu timi muqdisho ay joogaan wiil waddankiisii shaqo ka soo doontay ee muqdisho soo aaday boqolaal baa xalay oolayd gobollada ka timi boqolaal muqdisho ku noolayd oo ku dhalata oolayd yaay inoo bannaan dadku waxay ahdeen reer muqdisho keliya soomaali 18 gobol guriyaan saaka laga ohaynayn oo
شخصي كجرين أو بروري أونلاين ما جرتو هايوايك الصومالية هداين النهاي أينو جيفك ككعنو بابور تحلق كرو وعيقلين هلق أوتو نأتي ويلكاد شبابي هاي نأقول واسي غانين هصابعي نأتي شبابنا على صابعي حالا يسوق غرينا شبابك ما حالا أدون دومينا شبابك غفك شبابك هاي ما صوت داهيرو ما صوت داهيرو لنكي مالي شباب وتقي شباب هل مالي ننكي شباب وتقي شباب واي يوم نقول نحجرين شبابنا جاينا نحر يايسان شبابك بنانك هلا ديقو هلا يسكا قبطو أنك شباب دوني ما ينو يا حوا شباب يا حوا شباب يا حوا شباب يا حوا نمانك أم حيستنا قولا يستنا تتكا دمينا يسا يا المهني دمي يي يا هو يوين كان قبل مي يي يا ولا لهن قبل مي يي يا تا عيد ربطا يا تا عيد ربطا وانا انو مقالنا ككحنو حلينا الله يو دوبركم مقالنا حكا بحن بنانك هو بحن دولتو حكا دكتو بروفك يا بابورتا اللي ويلالينا يو حلا مرجدتك محاري محاسا مالو حري محاسا مالو حري هبا اول مشام بقرا ويل بعد مريسا لح بقرا ويل بعد مريسا شام افر بقرا ويل بعد مريسا محايتا وحاري قبليه اردنتا ها وحدالي لها وحدالياراتها بحالي مياشا اللي قوة ده حسوغي محايتا وحاسا مالو دميسا وعالينا دو علي هاي دومركو عدا يوكا عان واكا عان تلياني يا انجريس دومر باساري شباب ايرو اسكا سارنو قبيل كميال هلا ديقو وحاحون ميال هلا ديقو قرون كميال هلا ديقو إلا شباب بلا ديرنو ما يركقو عانتهي إلا شباب لا ديرنو ما يركقو عانتهي إلا العيرة ملا اسكرب تاقنا ما يركقو عانتهي إلا قوالادة تاقنا ما يركقو عانتهي إلا الحبر كوارادنا ما يركقو عانتهي حتى هرون شاقا يسان كل جيل استاقا حلقا فلو إذن كفرني كل جيل استاقا حتى هرون شاقا يسان وعي لله إذن كتحي إلا إلو قالادة لا ديرنو وقالا يهودة قالادة واسدانتا يهود واي إلا يهود لا ديرنو ويهود دمينو هلا يسوتاق ما أنت ويهود قدال وحكا ديغان مينو يهود الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر شبابكو حدعو شبابكو حدعو شبابكو حدعو شبابكو حدعو حدعو أباريش حدعو شبابكو حدعو إلهي عن كبرينا إلا نقولي يقول إلهي نصي إلهي كبرينا مركز دينا نوهر مركز نوحان نامينا إلا نوهيوين كورو هرو كعان أنا هويوين كواه وحول بو هويوين كواه هويوين كورو كعان هاي سكرب تاغان هاراو سعنا هويوين كتايقو هاراو سعن علماء دفاع كلو جرين ما هارا سعن علماء هاراو راعة دفاع على الجرى قرب تاغنا أنا قاعد عيلين مالين يهبين وقرب تاغنا وانا سعنا وحارو باعنا سعنا كارينا قبلو وين السمايان علماء قرب تاغين أنا قواري تحدانا كيمت دي ماذا حدانا كورو كاوين كارك السمايان أنا كمذا قرب كستاباني مالنا وحارو تاغنا قواريستينا نقل عرب ترو وحارو القرب نعم ولا علي يا ويل بايلاري هلا دفاعه انا واحد
او ادنو تاسا نغا غوان بلن نواي ماشي شباب تاغن يحي حدان لون هينا لوغ هيغا دغن. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دو حنكو صور وين يا ما عنكو صور ويا قدومي كحجين كين لبعض فلحت فلان حاجي كصوره سوري وحنكو صور وين يا بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ummadii meeshaas ku dhamaatay ee ku xasuuqantay iyo inta dhaawacaba ilaahay ha u boogadhayo ummadii dhamaatayna allah u naxariisto een ducadaan meeshaan laga akhriyana allah uu aqbalo een maxuu ahaay waxa waay waa masiibo tan oo kale waxa la dhigi karaa masiiba la dhigi karaa laakiin masiibada anaga gacnaheena ku keesanay ilaahay waxaan ka bariyay in ilaahay naga qabto waxa waay waa runteed gudoomiye ku xigeenka ilaahay ha naga qabto anagana aan dadaalno biidni illaahi kariim. إنا لله وإنا إليهم راجعون. إنا لله وإنا إليهم راجعون. وحد علي حالي وحين هاد مال هبين مذو وحد علي مصيبة قرن وحال الله دلن يا رب ضن وودن قصوك عي وحن غير إذا دبعت ضي مصيبة ضد على القيب سنين والدين تي كبحين دلن يا رب كل متي قرحي حالي وحن ودعينينا intii dhaawacantay inuu ilaahay u boogadhayo ilaahay caafimaad degdeg siiyo ilaahay dhibkana ka dulqaado. Annagana waxaa ilaahay ka baryaynaa in musiibadan oo maalin kasta nagu soo noqnoqoto inuu ilaahay dib noogu soo celinin. Ilaahay wadankeena ammaan ha nooga dhigo. Ilaahow dalkeena ammaan ha nooga dhigo. Ilaahow dalkeena ammaan ilaahow nooga dhig. ilaahay dalkeena ammaan ha nooga dhigo. Innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. مصيبة دي دعدي حالته آدي آد بنوغا حنا يدانا يهوين كقرنك الصوماليات هو يولي بما أنت قري أن لقوه يعني ما شفته هو يولي بوا ويسا ويمر ويسنتهاي. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحنوغو باقي يهوين كصوماليات ميل كستي شوغان أوركا هوين كقرنك الصوماليات وذا تاغي يهوين ككالي نغا مقا وحنوغو باقي إنا ميل كستر دحدا كحدان وحد من يهوين كودي وأوذي قودي وولاشود وإن انتودي وإن إسو تاغان وغنا أستدو إسو تاغتو وإن tu taagan cadowga maanta ayna baabinaya inaynu isu taagno dawladduna inay sidii hore ay u shaqaynaysay soo celiso isu taagto waxaan ku dhahay sidii shabaab dhulka looga dhamayn lahaa nimanka jooga isbaanooyinka ee meel walba ciidanka jooga anay heegan u ahaadaan si aanay u soo gudbin nimanka isqarxinaya iyo naaga isqarxinaya oo ay diyaar u noqdaan dhammaanba waxa la dhalinyaroy waxa dhammaanaya waa idinka waxa meel walba tagaya waa idinka waa inay ka gurmataan oo ka kululaataan dhibaatada dhacaysa dhiigaya la maalin walba daadanayo meel walba daadanayo innagoo haddaynahay haweenka soomaaliyeed ururka haweenka qaranka soomaaliyeed mar walbana waa daba taagnayn ciidanka imankana ahi si gaara isu taagno haddana aan cusbitaalada aadno maanta insha allah bismillaahi karim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. تنوامد
aan loo adkaysan karin waa mid aan u qalmin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu soo koriyay waa mid annaga lafteena nalogu qus jiraayo sababtoo ah ninka ubadkaaga dila adiga dagaalkaagu raba hooyo inay maanta sugto nolol maaha aabba inuu nolol suga maaha waa inaan uga horeynaa caruurteena intay dhiman lahaayeen oo dalku dhaxal la'aan noqon lahaa ilaa shabaab waa u jeednaay anigu ma qabo magaca shabaab la yiraah inaan ku tilmaano waayo magaca shabaabku waa af carabi waa dhalinyaro waxay ku qaldayaan ujeedadooda ay dhalinyaro ku gumaadayaan gumaadkoodina maanta waa cadaysteen horena waa u cadaysteen soomaali hadday ku quusan weydo oo ay wax ku qaadan weydo oo ay ka dagaalami weydo oo ay iska rogi weydo heeryada aysa saartay oo guryaha iyo meelaha ay ku gabanayaan cid aan qaraabo la ahayn shabaab kama jiro nimankan shabaabka la baxay waa shar wadayaal waa shayaadiin waa kuwa ilaahay ka furtay waa kuwa xalaalaystay dhiigga dadka waa kuwa loo soo diray soomaaliya lagu dabargooyo maxay maalin walbaba dagaalka ay galaan muxuu cawaaqibkiisu u yahay baabi'inta hoyooyinkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda waa kuwo loogu talagalay oo lagu soo maandooriyey oo maskaxdooda lagu soo shubay sixir iyo saangudub iyo dila'aan iyo inay dadkooda laayaan inay u bannaan tahay ma kula tahay qof waalan inuu qof walaalkiisa dilaayo maxay galabsadeen dhallinyaradii xeebta ku bannaanbaxday oo xeebta u tagtay inay ku soo noolaadaan ay ku soo sheekaystaan maxay galabsadeen dadka kula ganacsiga xeebta maxay galabsadeen ummaddii Soomaaliyeed ee xalay dhulka lala gooyey ee meydkooda la waray maxay galabsadeen waxaani waa wax loogu talagalay Soomaali inay ku baabaado waa wax Soomaali loogu talagalay in adduunka looga dhameeyo waxaana loogu dawgalay waa dhulka aan degannahay iyo dhulka Ilaahayna siiyey iyo kheyraadka Ilaahayna siiyey si aan loo dhaxlin oo naloo dhaxal wareejiyo in Soomaali la laayo qaar galaasha wayaashaya diinta oo maskaxda inta laga dooriyona soo weerara qaar la weeraro oo iyaga waxba galabsan la laayo waxaasoo dhan waxaa loogu duurxulayaa sidii Soomaali dalka looga tirtiri lahaa ciddaan garanayn inay garo waalidiinta ay garta khaas ahaan magaalada Muqdisho dad dayacana ku nool dad aan damir lahayna ku nool dad aan iska dhicinayn cadaawada ku nool dad aan soo jeedina ku nool dad la sixray baa ku nool dad u baahan inay isbadbaadiyaan ilmahooda badbaadiyaan iyagu u dagaalamaan qadiyadooda ayaa ku nool laakiin bedelan oo quluubtooda bedelantahay maanta maydkan ku baroornaa berina waa ka soconaa ma soconayso waa in la soo jeedaa habeen iyo maalin ilaa nimankan shayaadiinta aan dalka ka dabar jarayno waa garanaynaa waa laga guulaystay waxaa lagu jabiyey goobihii dagaalka ciidanka baabiyey waxaa loogu galay saldhigyadoodii duqeymihii bay u adkaysan waayeen caruurta bay ku soo noqdeen waa inaan iska dhicinaa magaaladan waxaa ku nool dad fara badan oo Soomaali ah Soomaalinimaha loo dagaalamo Islaamnimaha loo dagaalamo dalka inaan lanaga faaruqina loo dagaalamo ha la iska dhiciyo shayaadiinta ha loo istaago hadday naaguhu kacaan oo gabdhuhu kacaan oo loo istaago in shayaadiintan dalka laga nadiifiyo hal ka mid a meel uu ku noolaada ma heli karo hal ka mid a qofbaa halkan waxay ka sheegtay Soomaaliya in lagala dagaalamay gumaysiga gumaysigii Ingiriiska in laga saaray Talyaaniga in laga saaray yaa ka saaray haweenkaa ka saaray haddana shabaab waa inaan saarnaa waa inaan dalka ka xoraynaa waa inaan u istaagnaa qof shabaab ka shayaadiinta ka baqaysa ma jirto shabaab maaha maanta kadib waxaan shayaadiinahay ma dhihi karno sababtoo ah waa shayaadiin allay ka furteen qamrada ciyaalka siiyaan daroogaday ku duraan qaarkood waa isticmaalaan waddankan in la rogaa loogu talagalay hooyooyinka u kaca gabdhaha u kaca hooyooyinka u kaca gabdhaha u kaca dagaalama dagaalama shayaadiinta dila laaya dalka ka horeeya u diida nolol dambe
يا إنها نجوا بابي عند الكينا حلي بعنا دكوسو دوين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإلى إله راجعون وحن تحسية تيران يلا أدرينا أهل كي أقرابة ذي كجيريو ذي صومالية دلين يردي كوك قضومي ألولا يي محن كده هاي ماشي حيت هيت أدبان إغا تحسيين إنا أمت صومالية ميل والبجوك توحن لين هاي تحسية تيران يلا مانتا نوتا الله دلين يردي كده وعنتي إلهي ها أبوغ ديو عافمات خير قبنا الله سيو كوفيد انتين الله أن حريص تجنة فردوس الله جيو وحي قلب سلين ملحن وحي قلب سلين ملحن قعن كحق درنا الدشي وحي قلب سلين ملحن مالو البهوي ولشعر منا قبر هو يلشعر منا إنسا وقلو صوتير يتعبيل أيوان وح قلب سنين وح لبري وأنا أستيقان أمالو البقيريون هوي ذا صوماليا مالو البابا علو شهداء بابا نيسا غيري حنون بدن اللو سوشي هرتي حدان هاي هويك صوماليا حالي ما أنا الهردين تحسية ذا كدعذي مال والبقور والبقو صوماليا ومان تطال آذان أكتير هاي إنسان هاي إلهي أون حريص عروبتين وحي قلب سيدين ملهان الله نيقبت غواريج الله نيقبت الله بابي وعربتو ذنا الله قويو وحالينها يا أون دعين ويليش أسنا لي هنا ذي هو إذا سوامالي يدي قبلها سمانت ماشي كوغيري ذو وحي قلب سيدين جيرينا أون دعين وفاتحة عن أمرنا إلى أولي جنة فردوسة قويو إنت لما تنا الله أون حريص دكوة دعو عن الله بوق ديو أمرنا فاتحة عن مرنا فاتحو إلهي أنا أقبل إلهي أنا أقبل إلهي بلد كين بلد أمين الله نوقد ودن كين إلهي علاده كفر قال شباب الله أنا بحيو شباب وانا عرب ترى أولادنا والله الله أنا بحيو إلهي إذن كذل كان كدعين سمد الله كأقبل إلهي إذن كي صومالي ذا قعنت كريس الله كديو إلهي إذن كي أقبل إجابة أبا إنسان بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوة فاطمة عرتن حسين أنت اللي بس كوبي كرو إن محن كورة شعورتي إذا وأيو أنا بوحن سيدو كده عذي أما قرح ذي وحن صار كميدة بدن إن لله وإنا إله راجعون إن لله وإنا إله راجعون إن لله وإنا إله راجعون ضد بدن أنا قانا كودن تا إله ونحرسته هو داو عنا الله وبوجد يو وحن أقيسينا يا أمد الصومالي من الكست أجوكتو dadkaas in la garab istaago oo loo muujiyo garab istaag ma hadli karo sida runtii ah waxaan soo arkayna waxaan waligaa arkay ma aha marka in garab istaag loo muujiyo dawladda iyo maxan ku raadaye shicibka Soomaaliyeed anagu hadaanahay ururka weyn ka qaranka markasta waa u taaganahay inaan maxan ku raadaa ciidanka la shaqeyno garab istaagno meelaha soo kala tagno هذا هو أسعنا إن شاء الله بإذن الله كريم إنا لله وإنا إله راجعون أنا أقول هذا كريم